qorsheyntu sida caadigaaba waxa weeye qaran iyo wixii ka hooseeya wixii ka sarreeya labaduba dee waxay ku socdaan qorshayaal. Qorshahaasi wuxuu noqon karaa mid muddada dheera, 20 sano, 30 sano, ku muddada dhexa 5 sano iyo ku muddada dhow waxaa laga yaabaa inuu 3 sano ilaa 1 intaba uu noqon karo. Qorshayaasha markaa agaasinkooda iyo iskudubaridkooda iyo maamulkooda iyo soo saaridoodaba waxaa qarankan uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Waxaan ugu muhiimsan qorshaha la dhaahdo NDP-ga, National Development Plan, waa qorshaha horumarinta qaranka oo kulli bardhow isna si faahfaahsan aan u sharxi doono. Intaa waxaa ku xiga waa lama samayn karo qorshe haddii aan lahaynin muxuu ahaa xog. Xogtuna waxay u baahan tahay laba hab ayaanu ku helaa: in la sameeyo sahan oo wasaaraddu ay sahanna samayso, ama dhaqaalaha la ogaado, ama arrimaha bulshada, ama arrimaha kale ee qaranku u baahan yahay wax lagu ogaado. Habka labaad ee xogta lagu helaana waa xogta maamulka oo xogta ay ururiyaan wasaaradaha waaxaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku, oo marka la isu geeyo noqoto xog loo isticmaalo qorsheynta iyo qiimeynta labadiiba. Qodobka saddexaad waa qorshayaasha markay soo baxaana shaqadeedu waxa weeye inaanu sameyno iskudubarid oo howlaha kala duwan ee ka socda dalka ee horumarinta ah in la isku dubariyo, ama ha noqdaan horumarinta ay maalgelinayso xukuumaddu, ama ha noqdo kuwa aynu ka helno wadamada aynu nahay saaxiibada, ama ha noqdaan deeqaha kala duwan ee aynu helno isku dubaridkoodana waxa weeye waa shaqo wasaaradda qorsheynta oo xil saaran tahay. Waxaa kaloo jira ugu dambeynta marka mashaariicdu daay ama dhexda socdaan ama ay dhammaanayaanna, intay socdaanna in lagu sameeyo dabagal, markay dhammaadaanna la qiimeeyo, la eego ujeedadii mashaariicda laga lahaa ma la gaaray mise lama gaaray. Horta afartaas qodob ee waaweyn ayaa marka la ururiyo wasaaraddu shaqadeedu ay tahay. wax dhammaado oo tajriba ah oo maanta halkaa mashruucaasi aan u guulaysto dhammaaday inuu sheegay alaba kuwa muuqda ee dadku arkaan kuwa wax badan baa ka hirgalo dhammaaday. Haddaad SRF doonaysana qaar badan baa ka hirgalay wankii ha noqoto oo dariiqya leh qaybna socota dareetana dee qaar baa ka hirgalay oo ama dariiqya ha noqdaan ama dekada ha noqdaan oo meel jatiyo kale u dhammaystiran yahay. Banka aroori mashruucaan ka fulinay oo aaminsanay mashruuca ugu muhiimsan oo abaartii magalagaga baxsaday oo wax ka badan 10,000 oo neef oo xoolo hadda ay ku jiraan in ka badan waa mashaariicdiisu ka mid yahay. Haddii SDF-ka doonto jidkii u dhexeeyay muxuu ahaa Gabiilayo iyo Boorama ayaa ku jiray dhammaystirmay mar hore waa la maraa. Jidkii Berbere iyo Burco uu ku jiray waad og tahay. Markaa mashaariic badan baa jirto. Haddii SDF ku lahaado mashaariic fuushe oo dhammaatay way jiraan. Kuwa socda waxaa ka mid a biyaha Boorama, Shalaantani, Kormeer baana ku maray. Indhaha ayaan ku soo arkay, waxaana jeclahay oo lahaa malaha guddiyada ay arrintaasi ay khuseysana waanu marti qaadanaha lala soo arkaan. Doortuna mashaariicda la ilaado horumarinka iyo dib u dhiska amaba kabeesha dhaqaalo mashaariic waqti qaata weyn. Waxaan isku xulayaa markaa biyaha Hargeysa iyo biyaha Boorama. Boorama shabakan qiimeynay ilaa 190 dhammaystiray. Keliya waxaa u haray electromechanical installation, in dabkii la xiriiriyo. Waxaana balantu ay tahay December marka la joogo in biyaha Boorama ay kusoo biiraan maalintii 3,000 mitir kubiyood. Hadda 6,000 bay helaan, 10 u baahan 3 lagu daray. Markaa mashruuca keliya ayaa 130 biyaha Boorama wax ka taray. Haddaad eegto mayd, 3 mashruuc isugu jiray, waa dekadda oo dhammaystirantay, dariiqa mayd ilaa ceel gaabo oo dib loo hagaajinayo, iyo dadka kalluumaysatada oo la tababarayo qalab la siinayo. Markaa waa integrated project, waa mashruuc isku dhafan oo dekad qallan maahi laakiin dee si lagu noolaan lahaana uu ku jiro. Sidoo kale guud ahaan ma aha xayndar sharciyeed oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay muxuu ka duwanaan doonaa labadii qorshe ee ahaa ee hore muxuu ka duwanaan doonaa qorshaha saxda ah? Su-aasha labaad tusi waxay tahay deeqihiinu soo galay 2018-kii iyo 2019-kii waxaa lagu qiyaasayaa lacag dhan 2,000,000,000 iyo 2,000,000,000. Sida ku cabla maxaa soo saarteen oo su-aalaan ay falo ribot la dhaho lacagahaasoo u badnaa horumarin waxaa badankeedu ay gashay gobollada galbeedka, iyadoo gobollada bariga ay u ognahay inay dowdhacsan yihiin
una baahan yihiin mashaariic horumarineed in loo badiyo dhankaas si uu soo gaaro dalku. Horta erga fashil mama isticmaalaba, sababtoo waxa weeye qorsho walbo bini aadam samaysto lama wada gaaro. Boqolkiiba soddon baaba qiraal ka tihiin, annaguna waan ka badinaa fashil ma dhaane, waxa dhana waa gaabis, halkii la rabiba la gaari waayo, taa waan garsanaa anagu, duruufahana waa shaxay. Qodobka labaad, waxaa tiri 200 million buu ahaa deeqii la geliyey 2008. Intaan waan kula qarsanahay, laakiin arrinta galbeed baa la wada geliyey. Waxaa ku fiican tahay inaad tiraahdo mashruuca. Saasay ku fiicantahay. Qodobka saddexaad, doorta niyo xukuumaddu dalka waa u dhexaysaa. Haddaad bari ka hadasho, 2% bay leedahay galbeed kumana. Haddaad SDF ka hadasho, SDF-ka biyo iyo caafimaad iyo dekad iyo dariiq inta waa laga sameeyey bariga galbeed. 2 million, 3 million, 6 million. dheeraada oo ama qorsheynta ama dabagalka ama xiriirinta dadkii la joogaa way tirsan yihiin ka qaata halkaas. Mala hadda imigu ma hayo masaajid, laakiin wax tagu yarba intaas qaybta weeye. Qaybta labaad, arrinta kirada xafiisyada 6-7 million baaba ku jira sanadka. Haddii la qaybiyo mala wax noqonaysaa quarterkii, waa imisa? Waa 4.5 idinkina saa noqonaysa million. Marka taa laftigoon malaha cinwaanku ma yar weyne, laakiin wax lacago meesha ku jirto oo xafiisalow karista kuma jiro. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.